السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله المسلمين توميلك استاذ جبتان كسو دواد برنامج كني مؤكد هاي برنامج كنا نوحين كسو قادم دونا مانتا توبتي اسكو دي دينا ما ايفاقان حباشا النبي عليه الصلاة والسلام بل سأيجي محاقب صديق دا عددي كوات سيدا اللغو حسي كتاب كان مفيد العباد سواء العاكف فيه والباد ee uu qoray sheikh axmed bashiir isagoo isaguna kasoo xiganaya kitaabka wafai il wafaa fi akhbaari daarilmustafa lishekh samhudi raximahullah wuxuu ku dhahay bogga ama safxadda lix boqol iyo toddobiyo labaatanaad lix boqol iyo sideed y labaatanaad sida tan watigii uu xukumayey ama uu xukunka hayey boqorkii caadilka haye nuuriddiin maxmuud ee sannadkii shan boqol iyo toddobiyo kontonki hijriyada ayaa wuxuu boqorkaasi uu ku riyooday nebi moxamed sala allahu calayhi wasallam oo wa ku leh labada nin waxaad ka badbaadisaa xaramka magaalada madiina isagoo welibaa u sheegayna labada nin tilmaamahooda iyo sifooyinkooda kadibna nuuraddiin hurdadii ayuu ka kacay waanuu weysaystay oo salaad ayuu tukaday haddana isla riyadii ayuu ku riyooday markii uu seexday kolkuu saddex jeer arkay riyadaas ayuu yimi magaalada madiina isagoo ay la socdaan qaar ka mid a ciidankiisii dabadeedna magaalada madiina dadkii degganaa ayuu wuxuu u qaybiyey mushaharkoodii manuusan arkin labadii nin ee sifooyinkooda loo tilmaamay markaasuu dadkii weydiiyey ma jiraan cid kale oo magaaladan deggan oo aan halkan joogin waxay dhaheen dadkii waxaa jira laba nin oo ka yimi waddanka maqrib loo yaqaano oo maalqabeen ah sidoo kalena khayr badan lagu tuhmayo oo had yo jeeraali siyaarta meelaha muqaddaska ah sida qabriga nebiga calayhi salaadu wassalaam wuxuu yidhi nuuriddiin ha laygu yeedho labadaa nin waana loogu yeedhay wuxuuna ku arkay sifooyinkii loogu tilmaamay riyadii kadibna guryahoodii ayuu tegay oo wa la baadhay hase ahaatee wax lagu tuhmo laguma sahelin haddana baadhitaan aadu xeel dheer ayaa la sameeyey waxaana la arkay god dhulka hoostiisa ah oo laga qoday xabaasha nebiga calayhi isalaatu wasalaam agteeda kana soo bilaabmaya gurigii labadaa nin ay deganaayeen da dabadeedna labadii nin waa la qabtay oo waa la ciqaabay ilama iyo ugu dambayn ay ka qiranayeen in ay ahaayeen laba nin oo calooshooda u shaqaystayaalah oo reer yurubku ay usoo direen si ay usoo qaadaan jidhka daahirka ah ee sharafta iskale nebi moxamed sal llahu alayhi wasallam kadibna imaamkii nuriddiin maxmuud ilaahay a unaxariistee labadii ninba waa laayiyey kadibna meydkoodii ayuu gubay sidaas baanu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku koryeelay oo uu ku badbaadiyey xabaashii nebigiisa moxammed sal llahu alayhi wasallam dhacdada labaad ee kitaabka lagu xusayna waxay ahayd xaakimkii cubaydiyiinta ee ka telinayay waddankan masar sannadkii lix boqol iyo laba iyo kontonkii hijiriyada ayaa kuwa zanaadiqa ahi waxay fareen inuu soo qaado jidhka daahirka ah ee nebi moxamed sala allahu calayhi wasallam kadibna uu guri uga dhiso waddanka masar xaakimkiina wuu soo dhoweeyey aragtidaas iyo fikraddaas oo wuxuu u diyaariyey kasri weyn oo lagu qaabilayo jidhka daahirka ahee nebi moxamed sal llahu alayh wasallam kadibna xaakimkii ayaa soo diray ciidamo uu hogaaminayo nin loogu yeedho abulfatxi si loo soo qaado jidhka nebiga calayhi salaadu wasalaam isla <muchas> markay soo gaadheen masaajidka nebiga calayhi salaadu wassalaam ayaa dadkii masaajidka joogay ay ku kaceen oo ay waxaa goobtaa ka bilaamantay buuqiyo sawaxan dabadeedna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay dabayl aadu daran oo dadkii badankoodii laysay sidoo kalena xambaaratay oo qaadatay gooloodii iyo fardihoodii ay ku safrayeen dhacdada saddexaadee isla kitaabkana lagu xusay waxaa ka mid a in dad shiica ah oo deganaa magaalada xalab ee dalkan syria ay damceen in qabriga laga soo faago oo laga soo saaro labadii saxaabiya ugu fadliga badnaaba saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim waa saxaabiga abaabakar sidiiqi iyo cumar ibn lkhataab Al cumar alfaaruq radia allahu canhuma dabadeedna waxay laaluusheen amiirkii ka telinayey wakhtigaas magaalada madiina isagoo isaguna u ogolaaday in ciidankaasi ay yimaadaan magaalada madiina oo ay faagaan xabaalahaas amiirkii markaa laaluushka qaatay ayaa wuxuu faray isaguna wadaadkii qabriga ilaalinayey inuu albaabada oodda uu ka qaado albaabada uu furo kolka ragaasi ay u imanayaan ninkii miskiinka ahaa ma wadaadka aha ilaalinayey qabriga ayaa wuxuu bilaabay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo kadib markii argagaxaas iyo werwerka iyo welbahaarkaasi ula soo derisay isagoo markaa ka rajeynaya ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ilahay daryeelo xabaasha nebigiisa moxammed sala allahu alayhi wasallam iyo labadiisii saxaabiya abaabakar iyo cumar ridwaan llahi calayhim kolkii la gaaday habeenkii ayaa afartan nin ay imaadeen goobtii masaajidka ayagoo afartanka nini ay sitaan mandarakyo iyo majarafado wax lagu qodayo dabadeedna albaabkii ayuu wadaadkii furay hase ahaatee intaanay afartankiinin gaadinba mimbarka iyo rasuulka ayaa dhulku uu la go'ay afartankiiba ayaga iyo alaabtoodiiba wadaadkii ayaa warkii wuxuu u -warki wuxu sheegay amiirkii ka telinaya xilliga magaalada madiina markaasuu amiirkii wuxuu yidhi haddaad wadaadow warkan aad ka warranto waxaad waayeysaa naftaada ninkii amiirka ahaa kolkii u geeriyooday ayaa wadaadkii miskiinka ahaa uu ka warramay musiibadii haleeshay shiicadaas isku dayday falka argigixisada ah intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennanka xigana walaalayaal waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatu ullahi wa barakaatu